mas'uuliyiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee cud iyo qaar ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera hadiiba la qabto doorashada soo socota oo maanta shir isugu yimi ayaa waxa ay cambaareeyeen xariga xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi cud Maxamuud Cali Saleeman Rabax, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland inuu si degdeg ah xurriyadiisii ugu celiyo mas'uulkaasi muddada 5 maalmood oo ku xabsiyeen magaalada Hargeysa. Waxaanu saruntiya halkan shirkan jiray ay qoonay maanta Maxamed Cali Saleeman Ramax xariggiisa aad iyo aad baan u cambaareynaa. Marka soo horjeedna waxaan leenahay xurriyadiisa loo soo celiyo si degdega dowladda xurriyadiisa ugu soo celiso. Dimuqraadiyadii maanta waxay ku dhacday godmadow, waxaa la xiray saxafiyiintii, waxaa la xiray siyaasiyiintii, waxaa hadhay uun Faisal Cali Waraabe iyo Ciro, labadaana waxaan leenahay madaxweyne, labadaas uma jeelka soo aragay, labadaana jeelkii ayaan leenahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi. Aad iyo aad baan u cambaareynaa waxaanahay xariga Maxamed Cali Saleeman. Waxaan doonaynaa in si degdeg ah xurriyadiisa lagu soo celiyo. Haddaan nahay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil ee xisbiga Cud, waxaanu maanta halkan kaga hadlaynaa. Aanu runtii aad ugu xunnay xariga lagula kacay siyaasi Maxamed Cali Saleeman Ramax. Runtii xariga aad baan ugu xunnahay. Runtii arrinkaasi waa arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay, aadna aan u cambaareynayno. Waxa weeye waqtigii kampaynka Maxamed Cali Saleeman Ramax wuxuu xoog uga howlgalay gobollada Saaxil iyo Togdheer. Runtii isagoo ka howlgala jooga gobolka Togdheer ayuu Berbera nugu yimid inuu lahaa walaalkay wax marayaan. Haddii aan istimeed kareeyo ama aan qiyaaso codkii ninka uu Ramax keenayna ugu yaraan 25,000 cod, kama yaree jeebkiisa iyo kartidiisa isagu iyo raganimadiisa ku keenay. Haa, xisbiga kulmiye uu keenay iyo musharax Muuse Bihi Cabdi. Qolyo kalena waxay tuseeyeen madaxay tuseeyeen Muuse Bihi waqtigii kaamiinka, laakiin isagu runtii wuxuu ahaa nin ka baleeray. Iyagoo nimadooda ay ku jiraan wadanba iyaguna halkan madaxa tuseeyeen Muuse Bihi runtii, laakiin isagoo nin ka baleeray oo kartidiisa iyo qofnimadiisa muujiyey oo runtii dhiiggiisa u shubay baa xisbiga kulmiye. Maanta in la xidhaana wax xaqa maaha. Runtii aad baan ugu xunnay xarigiisa. Maalin kasta waxa la xidhaya TV-da baa la xidhaya, la xayiraya saxafiyiinta baa la xidhaya, siyaasiyiinta baa la xidhaya, abwaaniinta baa la xidhaya, macallimiintiina baa la xidhaya. Madaxda xisbiyada qaranka ugu dambeeyeen xogayihii guud xisbiga wadani iyo afiyeenkii baa la xidhay ugu dambeeyey. Runtii xariga siyaasigiina mid xalkeena ma aha. Waxaan leenahay madaxweynaha si degdeg ah xorriyadiisa ugu soo celi Maxamed Cali Saleeman Ramax. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anagoo ku hadlayna magaca xildhibaanada musharaxiinta xisbiga Cud ee gobolka Saaxil iyo afayeenkii iyo dhalinyar ahaanba, waxaanu aad iyo aad u cambaareynaynaa xariga Maxamuud Saleeman Ramax. Madaxweynaha Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh u soo daayo siyaasiyiinta mucaaradka oo laga daayo handadaada, lagu hayo siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaad ogeydeen in door weyn la xiray kuwii xisbiga wadani, iminkana loo soo dhigtay kuwii xisbiga Cud. Taas waxay ka turjumaysaa inuu leeyahay yaanay hadlin siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaan oran lahaa madaxweynaha Soomaaliland wax mucaarado xidhay, waxaanba ku haray Cabdiraxmaan Ereyo, Faisal Cali Waraabe, labadana degdeg u soo xilbaan oran lahaa. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.